wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay faragelin uu sheegay in lagu hayo doorashada dalka Soomaaliya isagoo farta ku fiiqay siyaasiyiinu ku eedeeyay inay wadaagayaan dalalka Kenya iyo Djibouti inay faragelin baan ku hayaan wasiirka ayaa tilmaamay in dawladda Soomaaliya kala hadashay qabsoomidda doorashada wadamada midowga Afrika isla markaana looga baahan yahay in lagu qadariyo dawladda Soomaaliya iyo midowga Afrika waxay horantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii midowga Afrika kaalin wax ku ool ah uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doorta wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dawladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dawladaha Kenya iyo Djibouti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee midowga Afrika. Sidaa darteed, dawladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada iyo madaxbannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeednaa dawladdu in dawladda xubnaha guddida oo ay Soomaaliya kala dhaxayso xurguf siyaasadeed ay guddida amniga iyo nabadda ee midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay calaaqaadka diblomaasiyadeed waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka. Xeerarka ka soo baxana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dawladda Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu aasaasay ururka midowga Afrika African Union oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dawladda Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda iyadoo la ixtiraamayo madaxbannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yasiin Faytiin, Televishinka Caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom